kuntisa baro la yaba laale kamugani taariikhda maalihi yahay kamugani taariikhda maalihi yahay bismillaahir rahmaanir rahiim waa casharadeennii onlineka ku baxayay ee iskuulka 26 ka joogay. Classku waa form 2, subject-guna waa chemistry. Chapter-kan dhiganana waa chapter 6. We talk about only the chemical reactions and the chemical equations. Chemical reactions, falgalada kimikaad, and the equations is a chemistry language. Luqadaha chemistry language-ka loo isticmaalo. Waxaynu ku bilaabannaa introduction. Waa inaanu samaynaa hordhac. Hordhacaas aynu samaynayno, the student should be understand what the difference between chemical reactions and chemical equations. Waa maxay faraqa u dhexeeya chemical reaction and chemical equation? Waxaan soo reesinaynaa chemical reaction. Chemical reaction ku is transformation waa samaysanka of chemical substances walxaha is known ayaa loo yaqaanaa chemical reaction falgal chemical and what are the chemical equation waa maxay chemical equation ku is a short way waa habki ugu gaabnaa ee ama scientific method ee represent u taagnaa which happens during the chemical reaction for example tusaale ahaan hadaan soo qaadato hadaan carbon ku daro plus oxygen waxay soo bixi carbon dioxide. These are called equation. We can write as a symbols in a short way scientific method. Habka ugu gaaban ee scientific method ka ayaa waxa loo qoraya ayaa loo yaqaan chemical equation. The chemical reaction any equation. Equation kasta has wuxuu leeyahay two sides. The arrow between arrowgaasa wuxuu inoo cadeynaya inuu two sides leeyahay whether these two are called reactants labadan waxa la yiraahdaa reactant waxaan soo baxayna waxa la yiraahdaa product mahsuulki waa product mahsuulki reactant waa falgalayaashi waxay ka koobnaan karaan two or more substances halka uu product ka yeelanayo one or two iyadoo ku xidhan tahay combination-ka iyo decomposition-ka waxay leeyahay laba dhinac labada dhinac mid waxa la yiraahdaa reactant hadaba waa maxay reactant-ku shayga loo yaqaan reactant-ku waa maxay any substance walax kasta which take part ka qayb qaadanaysa in a chemical reaction is called reactant whether it was an element shay kasta oo ka qayb qaadanaya curiyaasha reaction ka qayb qaadanaya ayaa waxa la yiraahdaa reactant falgalayaal what I mean by the product mahsuulkuna is a new substance waa walaxda cusub that's formed samaynaysa after the reactant falgalayaasha kadib ta samaysantay ayaa waxa loo yaqaanaa product mahsuul marka reactants iyo products it will have any equation equation kasta waxa uu leeyahay laba reactant iyo product falgalayaal iyo mahsuul then we are talking about this in this section qayb kamid ah qaybahan qaybtan we will discuss waxaynu in badan ka hadli doonaa ama falanqayn doonaa different reactions falgala kimikaad some of these are qaarkood breaking down la kala jabinayo into compounds isku dhiskooda iyo qaybta labaad some of the iyo qayb kamid ah are to make new compounds iyo kuwa ku cusub for example hadaan soo qaato curiyaha loo yaqaan calcium carbonate oo u qormo sidaasi waxaan ka samayn doonaa calcium oxide plus carbon dioxide marka waxa la yiraahdaa decomposition reaction
haddii aan iminka isku geynayo laba curiye oo aan soo saarayo hydrogen plus oxygen, waxay soo baxaysaa water. Maadaama water ay soo baxday, kanna waxa la yiraa combination. Waxa loo yaqaanaa combination. Si aan labadoodii u kala garto, decomposition reactions-ka, they affect, waxa saameyn ku leh, ama waxa inta badan saameyn ku leh. Cow by heat. Waxa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo heat-ka. Waxa ka mid ah light-ka. Waxa ka mid ah waxa loo yaqaan electricity-ga. Electricity-ga. Ka afraad waxa loo isticmaalaa enzymes-ka. Weliba waxa jira qaarkood we are using for cracking. Organic chemistry-geena iyagana u isticmaalo for cracking, innaga oo decay u kala jabinayna saddex qaybood. Marka process-ku haddii uu yahay combination, waa to break up a new compound. In la soo saaro falgal cusub, waxa loo yaqaanaa combination. Haddii falgalka la burburinayana waxaa ka mid ah dagax nuuradeedka ama quick lime oo calcium carbonate-is ah, inaynu u kala jabinno calcium oxide plus carbon dioxide oo loo yaqaano decomposition reaction. These two types of reactions, or some of these are breaking down compounds that are called decomposition. And some of them, qaar ka mid ahna, to make waxa loo sameynaya new compounds, isku dhisyo cusub. Marka kuwa isku dhisyo cusub loo sameynaya waxa la combination. And new compounds are, we will discuss sidoo kale. About waxaynu ka yar furfuri doonaa the easiest way, habka ugu fudud. You can write the chemical equation. Ee loo qoro chemical equation-ka maxaa ka mid ah rules-ka ay leeyihiin afar tallaabo ee chemical equation-ka loo qoro. Qaybta koowaad, you write waxaad u qoraysaa in a words. Waxaad u qori doontaa in a words. Laba, waxaad u kala diri kartaa in a symbolis. Waxaad u bedeli in a symbolis. Saddex, you add waxaad raacin doontaa waxa loo yaqaano state symbolis, calaamadihii lagu garanayay. State symbolis. Ka afraad waxa loo yaqaanaa you will be balanced. You will balance. Waad iska miisaamaysaa balanced equation or imbalance. Balanced. Afarta tallaabna we will be discuss about this chapter. Waxaynu chapter-ka ku arki doonaa afarta tallaabo siyaabaha loo isticmaalo. Haddaba san labadii qaybood ee equation ku qaybsamayay, to break down a equation and to make a new compound, ayaa waxaa soo horreysiinaynaa breaking down compounds siyaabaha loo kala jabiyo. Waxaa loogu horeysa decomposition. Compound hore oo jiray ayaa waxaa laga dhigayaa curiyayaal ama kuwa dambe. Decomposition-ka, all these reactions, falgaladan of this unit halka ku jira, has only one thing. What decomposition-ku wuxuu leeyahay hal meel buu isaga wada mid yahay, in a common. Waa maxay kaasi? These have only one reactant. For example, calcium carbonates. Waxay dhammaan leeyihiin decomposition reactions-ku only one reactant. Only one reactant. Laakiin the product, only one reactant. Hal reactant bay leeyihiin. And breakdown markaad kala jabisana waxay yeelanayaan two or more products. Laba iyo weyn ka badan oo maxsuul ah. Oo markaan calcium carbonate kala jabiyo, waxaa ii soo baxay calcium oxide plus carbon dioxide. These are two or more products. But the reactants will be one when the decomposition will occur. Marka uu decomposition ku dhacayo, waxay common ka yihiin in hal ay leeyihiin reactant, laakiin productsku uu two or more substances u yahay. And in two or more products, in many factors, waxaa jira tallaabooyin badan that affect, kuwaas oo saameyn ku haya the decomposition reaction.
falgalada kimikaad maxaa ka mid ah heat terminal heatka waxa loo yaqaano laba lightka iftiinka saddex electricityga afar enzymeska shan cracking organic chemistryga oo iyadana loo yaqaano wax loo yaqaano cracking inaynu u isticmaalo inaynu jajabino ay new compound soo yaryar uu isticmaalo casharkeennii onlineka ahaa ee form two-ga ahaa maanta wuxuu ku eg yahay intaa biidmillaahi kariim maalinta dambe halkaas ayaynu ka sii wadi doonaa.